Danayaal Marweyn maanta ay taariikhdu tahay 19 bisha November 2019 waxaa farxadiya inaan idin soo gudbiyo miisaaniyadda sanadka 2020 oo ah miisaaniyadda 29aad ee qaranka ku hadlaya wasaaradda horumarinta maaliyadda oo gudanaya waajibka dastuuriga ee 15aad farqadiisa koowaad iyo xeerka maamulka maaliyadda xeer 7 soo baxay 2016 qodobkiisa shanaad mudanayaal Marweyn miisaaniyaddani waxay kuwii hore annagoo raacnay habraaca uu dhigayo nidaamka habaynta maaliyadda ee loo yaqaan BFM kaasoo ina faraya inaynu maro 7 marxaladood amba qaadno 7 tallaabo intaasi kadibna qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa su'aalo weydiiyay wasiirka isagoona wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland mudane Saacad Cali Shirana oo mid uga jawaabay su'aalaha ay weydiiyeen xildhibaanadu waxaan ku weydiinayaa wasiir gobolada bariga lacag baa jirta ee lagu magacaabi jiray oo loo qoondeeyay gobolada bariga mashaariic iyo horumarka lama hayo sanadaha lacagta imika miisaaniyadda inkastaan aad u akhriyo oo ay tahay marka lacagtaas maxay ahayd waxaan rabaa inaan warkeeda isiisin tan labaad waxa weeye togdheer iyo soob iyo sanaad waxay xigan tahay muddadeeda dhibaato badan baa dadku ku qabaa dadka gobolada degan waddankaasi waa waddan aad u kala fog ma ku tala gasheen dhaqaaqaad badanna waa samayseen ilaa waqtigii ololaha ilaa waqtiga dambe inaad waddada samaysaan oo ku tahay ma ku tala gasheen sanadka ma idinku jirtaa inay waddada wax ka qabataan waa salaamada iyo wasiir salaamu calaykum gobolada bariga waxay qayb ka yihiin mashaariicda ilaa boqolka gaaraysa hadda taan tilmaamay si gaaran wayna ka qoondeynay boqolkiiba 2 miisaaniyadda guud ahaan inaynu siino gobolada horumarka gobolada bariga lacagtaas muddo badan bay soo socotay inta badanna waxay ku bixi jirtay maareynta marba xaaladaha ka yimaada gobolka ay ka iman jirtay sanadkiina soo dhaafay aad baan ugu dadaalay in lacagtaan u isticmaalo qaarkood horumaro adaliiska lagu maayo laakiin la mashaariic dhowr iyo 30 ayaan sanadkiina soo dhaafay aan ku bilownay sanadkan soo socdana insha Allah hadda waxay soo xirooday dadka deegaanka jooga waxay mudnaanta ay siinayaan sanadka soo socda marka noo soo dhamaato waan talaan raadsanayna runtii iyo xog marka noo soo dhamaato waxaan qorsheynaa mashaariicda doonayna maal ka maalgelino lacagtaas sanadka soo socota waxa qorsheeyay ilaa boqolkiiba hal ugu yaraan boqolkiiba 2 hal ugu yaraan in kaliya uu mashaariic galaan wax kala gelin hal loo daayo loo maareeyo inta xaaladaha ka soo cusbanaado marka maanta ku hayno insha Allah إذا البلاد وأن يكون عليه إن توجه السكر الدول لو بلدي كل سمالات وبين المواقعين دولة إثيوبيا أي 19% ليس في ماليزيا ويرفعون كذا شيء راسه وحيل سوتي إثيوبيا أي كسوتي دونا تحت البلاد حقيقة تسكت بيسي حال كسر مرسى حال يا كبير كده بس بقول بس قاعد تونكي الميتوبيا السنة الاستعمال الكدين فالحديوان واحد من الميتوبيا لا قبل هشيس تفاهم أم بيسفهم جود إن بقول بس قاعد تون أنا مسين دهنا سامي مسين دهنا شركة مامور إستا أم بماركشان